Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba bisadood iyo daanyeer. Waqtiyada ka mid ah waxaa jiray laba bisadood oo isla noolaa. Waxay ahaayeen laba bisadood oo aad isu jecel, mar walba ma kala hari jirin oo way isla socon jireen. Si wadajir ay u wada seexan jireen, si wadajir ay u wada noolaan jireen. Markaa kadib, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in labadii bisadood aad u gaajoodaan. Markaas waxay go'aansadeen inay raadsadaan cunno. Waxay soo raadsadeen cunnadii, isla markiiba waxay arkeen xabad muufo oo meel taala. Markaas ayay isku qabsadeen siday u wada qaybsan lahaayeen. Ayagoo isku dagaalaya muufadii oo ku heshiin la siday u wada qaybsan lahaayeen, ayaa waxaa arkay daanyeer. Intuu u imaaday oo wuxuu ku yiri, maxaa idinku dhacay? Adinka saaxiibo ayaa ahaydeene. Markaas waxay ku dhaheen, waxayna isku haysanaa xabadda muufo ee noo wada qaybi. Markaas ayuu daanyeerkii wuxuu bilaabay in uu u qaybsho muufadii. Intuu muufadii qabtay ayuu laba u kala gooyay. Markaas wuxuu sameeyay cadkii weyn ayuu mid ka goostay. Haddana markuu cadkii kale oo weynaaday, haddana cadkii kale ayuu mid ka goostay. Sidoo saas uu waday muufadii dhan ayuu ka wada dhamaystay. Markaas labadii bisadood waxay ku baraarugeen muufadoodii oo eber ah. Sidaas ayay muufadoodiina ku waayeen. Muxuu yahay nuxurka sheekada? Nuxurka sheekada aan ka faa'iidna waxaa waaye in wax la isla qaybsadaa wax ka fiican inaysan jirin. Waxa kale sheekadan aan ka faa'iidnana waxay tahay in uu dagaalka waxba soo kordhinaynin oo wax aad ku waynaysid. Ugu dambeyntii, dulucda sheekada waxaa waaye in wax la isla qaybsado, wax yar iyo wax badanba. Haddii waxa la qaybsanayo ay yihiin wax badan, faa'iidada ay leedahay waxaa waaye waxa kugu soo aadaya in kugu filan. Haddii waxa la qaybsanayo ay yihiin wax yar, faa'iidada ay leedahay waxaa waaye waxaasi kuma qadaysid, wax yar way kaga soo aadayaan. Dhadhamis ba Ilaahay ha ka dhigay. Fiidiyowga xiga intaan ku kulmi doono guuleysta Alla idinkii.